ito maxay u degi la adahay mujrimkii ka yimid waqooyi soomaaliya iyo bari soomaaliya iyo galbeed soomaaliya iyo koonfur galbeed balaayi baa dad meesh ku dilay. Yes, I agree with you, Dawood. Oo mujrim meel kastuu jooga ku muqdisho ka yimid iyo ku meel kale ka yimidba soomaali oo dhan baa mujrim noqoto dadkii laynays. $100 baa iga xigtay inaan ku qaarijiyo inaan ku dilo inaan kaw kaasiyo ku dilo hadduwida ku dhaafiyo jawaab baan $100 siinaya waa lagu dilay. Waa xildhibaan waxaa 20 sano joogo gaboobay 20-kaas sano maafiyanama meesha ku joogo xadara meesha ku joogo baadal meesha ku joogo hanjabaad dhalinyarada ciise xitaa waxaa la yiri waxbarashada u imaanayso ama qaraabo salaad waxaa la yiri markuu maqlo baa la yiri intuu u taleefoonay baa la yiri haddaad bixi weyso berri waa ku dilay. Waa xildhibaanka hadda hanjabaya tiimkiisa ku hayo waa idin dilaya hadda waad maqlaysay muuqaalkaad ka dhigaysanays marka waana sii daro in dad meelo kale ka yimid muqdisho intay imaadaan oo soomaalinimo ku yimid calan raadinayo qaranimo raadinayo maanta ummad ay u hanjabaan. Ugu dambeynta inaan ku dheerada marabi ku fogaada marabi walaalayaal waxaan ka codsanayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada in si gooni ah loo xaliyo arrinta beesha ciise. Rag baa isaga fadhiya kuraas aan iyagu lahayn shaqo ku lahayn isaga fadhiya in beesha ciise loo kala garqaado. waayahay sultaan axmed waa fiican tahay arrintaana qayb waan kugu raacsanay qaybna kuguma raacsani inaa loo kala garqaado inaa xaqa loo eego kuwa halkaa 25 sano fadhiyena inaan dhalinyar wax dadku tar leh lagu bedilo waan kugu raacsanahay. Laakiin xoogaa yaroo qaladaa lagu geliyey in yaroo qalada baa tidhi waxaan isdirray waa beesha Ismaaiil. Yes, waa beesha waa run waa celeeye kuraasidana waa la qaybsaday oo dee sida loo kala badan yahay deegaanka ayaa loo kala qaybsaday. Marka waxa weeyaan isu waa lixda reer waxa weeyaan celeeye howlaqaade hoole wardiiq urweyne horoone. Marka horoone uu ku jiraa furlaba uu ku jiraa walaaldoon uu ku jiraa laba reer baa ka maqan xilka halkaa waxaa ka maqan urweyne iyo wardiiq baarlamaanka Soomaaliya 8 xildhibaan kuma jiraan iyagu. Waxaa markii carta uu Ismaaiil Cumar Geel arrinta qoondeynayana horoona ma dego wardiiqna ma dega Soomaaliya oo degan ahaan kuma leh laakiin ciise galbeedka Itoobiya ayay u badan yihiin ayay yidhahdeen ama Jabuuti oo horoonu urweynuhu horoonu Jabuuti dega iyo Itoobiyu degan ahaan ku badan yahay. Marka dadkii markaa arrintaa goynayay ciisenimo kumay qaybine degan ahaan bay ku qaybiyeen xilkii. Marka aminka markii Cabdi Ilaah leeriyay xilkii Itoobiya markii la qaybinayay ciisenima lagu qaybiyey laguma qaybin degan ahaan. Marka reeraan deganaynba xagga Itoobiya ayaa xad iyo xuduudo loo qaybiyey xilalkii even though mistake la sameeyey oo reerka urweyne layskaba iloobayba oo xilkoogii qalad weyn uu ka dhacay aadan baarax markuu qaybinayay uu urweynaha halkaa uu ku qadiyey oo markii dambe la ogaaday ay yidhaahdeen deegaanba ma leh way leeyihiin oo cadeynta anuga garbaxis dhukaa dhanbay degan urweynu. Marka inaa qolqolo ciisu arrinka halbu leeyahy oo ciiso wada ciise nana caramo dheer waxa loo yidhi laandheeranimada ereeraha saddexda ciise waaweyn inayna muqoonin kuwa yaryar ayaa layidhi isku mid baan nahay waan simannahay khayraadkan waan u simannahay xeerkan waan u simannahay. Laakiin marka xeerka la yidhi war waxa lixda reer noogu qaybiyey la yidhi neef la qashay yaa la qaybsanay xilla ma qaybsanayn. Laakiin xilkii iminka wax kaluu noqday marka iminka xilka Jabuuti oo kale dowlad Jabuuti hayso waana Salaam Maxamed iyo Suge waa salaamantii soo dhawaada. Marka waxa weeyaan marka Soomaaliya loo qaybiyey xilka saddex waa dalool shanna waa waxaa la yidhaa Abgaal Bali. Abgaalki markaa in waxa ku jira urweynaha inaa xabad la siiyahay halka Cadaalad Xumo ka timiday tawarun oo kugu raacsanahay. Laakiin yaa ka mas-uula markii carta lagu qaybiyey dowladda Jabuuti waa waxaa qaybiso ka mas-uulay sidii bay u fadhiyaan xildhibaanadan aad imika sheegayso ninkan dagaalame Sakariya Xasan Aare waa mamaasan waa cadle gadiida oo raaci gaala
نيكا كلاي اللي يقول محمد علي حقا او ضد كل عيال اللي يجري ضد كل ديلي او لبن نو حلوان ديلي اللي يجرينا وويل موسى يونس موسى يوكي هاي او يسوغنا ديغان هان حريرت بكسو جيدا او ديغان كلنا ديغان هان بكسو جيدا لغا هيا يجاريسا مركا محمد علي حقا جبوتي ما فديه جايس بيسكي سواد مقدشو لكن سكرية بيسكي سوى جبوتي وقناعس بو شوى تايو ليه ما بيجي ما دهو مركا وطيارات سوق هذا ما نيو مركا بارلمانكو اما ودن ليه اما موشن لسمين العقل قادن ايو اما دورشاد هم بو سوى حادرة كل كاي سكرية إلا بدلو محمد حقانا إلا بدلو إيو وحي كلي هالكا جوغل او نليار تدك وحوترتا لغو بدلو أنا أقول رأي بان كنا بقول دو مدعوين فرماجنا وقرانا يا دادكني ماشا كور راقي بحالا لكلين بان نقدين لعاق باي قاتان لعاق تامركي قاتان هدو قفك دونام باي قوري دان فوتك مركا فرماجو وقرانا يا سكرية يا علي حقا يا سيدة اللبانة عيسوبة سفارات دي جبوتي باي كتاب قاتان سو معنا مشارك دولة سومالي كاتان لكن واحد وشق عليهين دولة جوتا شقالوين أمر كان كاكاتا سو مركا تد بضم بأمر كان لغو شيخي كده بورسيكا قيب كاميدا إساقا قيب كاميدا دولمانتا قيب كاميدا هويها قيب كاميدا أو بضنو جبوتي هوست كلا شقايستا اسكجرت ديكتاتر كماركو ميلكو راقنا حدي تد بضم بو ياشا أو تد بضم بو دي لعاكو درسدايو أو درسدا بيزنس كان شركه هو وين مقدشه كشقينا سيده هرمود وكلا اوغ محمد جمعالي شركه هو وين بانك جبوت كفرتي اسماعيل شير بوللي دابشيل وانا دركيسين شير بوللي غنازي تلزم يا كيبل كان هرجيسيه سومالي لغينه اسماعيل با اسكله وشركه جبوت لا مركا اسماعيل غنازي انا نقول دحجرا ان دتك غنازي انا بس اسيم بو كود دكتيو isaga gar ugu shaqeynaya marka waxaad ogaataan anagu raali kama nin sidee taa xilban hal qofno ma shaqeeyay kootadi aan ku lahayn lama geeyay waxa kale oo aad iyo aad looga xun yahay wasiirkii buuxay ee beesha ciisa ku lahayd dawladda Soomaaliya ee dawladdi dargiga dawladdi waxaan u jeedaa ee ma aragtay ciidanka ayay siyaad bare faarax faras oo igloo lanay ayaa waligii talista sare ku jiray dawladdi hore ee aan adiyo adreshina wasiirka kalaan ku lahayn oo ful wasiira raisul baarlamaanka xigeenkana waa laan jir wixii oo dhan maata baabayeen ragalka uu fadhiyo sidii jimarka sidii jirka uu waxunaya ayaa muqdisho noo fadhiya waa sidee daa xilbane shaararka saaranaya dagaalamaya imanka muxuu ku dagaalamaya warnama matashidan may anaadi matashabu odayga kula dagaalamaya waa odaygi wuxuu la dagaalamay xilmaannimadii ma xilmaan la man dagaalamay odaygii ee uu ahaa metelada ee meesha baarlamaanka qoladooda ahaa ayuu mid yiri war kuma rabneeyo nadaaf iyo saaditra anadi metisha waa kale dhiigu ka yaraanay taas waa sida marka waa la qaldan maxamed sultaan ee arimo badan baan lagu qaldan ما هو قرنه مالك المحمد سوك فيديو كيوان يقول سؤالين فيديو كيوان نيك الشارك علي سلوالك مدولي حوك دقا لما يوين ودقا انجلاه واسكري انت كذلك جواكا ديك الشركة سوالك حسنك إعلان بقى قوانيس روبل
محمد عاجي سوغي أدبا نين سلامة يا سودة وغادة واي ياي حالة دكالا وحنا لكن أنا هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شربا كده عي مريكا كان شربا مريكا كده عي واحد سكوني ميتي دكتي حلال كهيي إيه ما ركتي ومتى الصومالي ده إيه مريكا ويلال بدن يا كبدا بدن وما يرى كم صلوا أن الآن عمر أو يد وقص الرئيسة أو كونغرس كفدرال كي مريكا كوجرتا وحويان وحيوا سكوني ميتي مركا والله مناقشونا يا سوى عقب الله وحنا اللي سكوتوا قبل لي أنا هو first generation أيامنا برلمان نظام قال لي وحنا قال لي كونغرس كمرين وحنا قال لي كونغرس كاستديا ده ما هي ردي استديا ده لكن generation كم ما تبدا شيء كده شيء مرين وأنا النظام ماذا وينا مرين أيو ترى تمام أيه تاي أركالكو وصلوا وينا لا فكرتها Orang nanti akan layar, magalo main Lewiston, ayah Mayer kata. Take a seat. Wah ada awak ini farhad leh inan hal kan itu kula kul mawal alahai, oh itu walbi suku cerita. Wah ada leh ya ayah wad mahasan tin sida syaraf terai sudah wisen, sida kalka altoya leh. عادي سو دويسن يا سيدا عادي سقط بردان حفلة like one day مالي قرا ما شاء الله ميرو بحاوي حتى لك بلعب هذا ميرا رونا هانتي سيدا انكو بلعب انا سياسة دكا قيب قلو and نين سيتي كانسلر نوعة حافظة عندقنا هيا يوهو اركي inaan maaragtay siyaasada aad ugu duun daldaloolo marka wixii deeqa waxaad ku fiicnaan lahayd inaan ku doorano civil service commission civil service commission ku waxa weeye dadka hayar gareeya police ama fire department ka marka maadaama ay magaaladeedu ay ahayd 95% iyo 5 dad cadaana aan Kansul Raduna ay ahaayeen todoba shan ayaa idiitay labana way ogolaatay so that means qofkan madow ee immigrantka ee xijaabka ballaaran it's not normal wax normal maaha therefore inaanu siinno maaha kuraasideena kuraasideena waxaa loogu talagalay dad cadaana iyagu baara fadhiyay waligood marka waxaa dhacday intii ay maaragtay debate gareynayeen whether sida u fortiniyana ma fortku u bixinayaan ba mayorkii at the time wuxuu yiri and gabadhan resumegeedu waaba mid anaga naga sii wanaagsan ka ayaga sababtoo ah nagumaba jiro shan todobadeedan qof haysta laba master's degree kana haysta dalkan oo la shaqeeyay muddo 20 sano dad cadaana dad madow dad afrikaana dad maaragtay qiimo dunida dhinac kasta ama haday noqoto luqadaha ay ku hadasho anaguna kuma wada hadalno waxaan ku hadalnaa oo kaliya ingiriisi buu yidhi markaas waxaan iri okay idea fiican baa badi siisay ba markaas waxay tahay 2016 kii so labada kun iyo 18 kii baan u arareeyo inaan maaragtay kursi qaato sababaha ay ugu sii kalifay ee ay ugu sii dareenay waxay ahayd markii uu Trump uu qabsaday dalka uu Muslim Bank sameeyay oo Soomaalida halkan ku maaragtay aflagaadeeyay Minneapolis sidoo kale Soomaalida joogta Maine uu ku aflagaadeeyay into Maine marka waxaan iri hadii aanan maaragtay aanan u ararin kursi waxa weeyde dad kale oo aan dhaqankeena aqoonin diinteena aqoonin and familyadeena aan aqoonin ayaa noo noqon doona city council school board senators so taasa igu sii khasabtay maaragtay inaan u cararo so ninkii iga ila cararay wuxuu ahaa nin maaragtay 400 sano deganaa south portland reerkiisu dadkiisu
waxaanu kaga badnay laba laab nambarkan kaga qaadnay. So waxaan rabaa inaan idinku guubaabiyo walaalihiina jooga Minneapolis, Minnesota, senatorada ah, city councilorada ah, school boardka ah, isku daya inaad support garaysaan ciday doonaan ha ahaadaan, isku daya inaad Soomaali haddaa tiina isqabsataan ood power aad samaysataan. Gaal qofka maaragtay ajnabiga ama maaragtay dadka dalka haysta markay arkaan dad isku duuban iyagaa kusoo raadsanaya, iyagaa foodka kaasoo bareeya, iyagaa ku odhanaya please nasiiya foodkiina. So waxaad isku daydaan mar walba inaad isa support garaysaan, sababtoo ah idinka waxaad ku joogtaan halkan dad fara badan. Anagu main dad yar baan ku joognaa sidii uu Yuusuf sheegay, ta kale ee maaragtay ii ogolaatay inaan maanta city council laba jeer la ii soo doorto 2 terms waxa weeye relationship building baan sameeyey dadkii baan maaragtay 10 sano 15 years la shaqaynayay. So gaaladuna haddaadan dadkan aadan la shaqaynin oodan istusin waxaad tahay, waxaad gashid, waxaad gudid, maaragtay issueska aad doonaysid inaad kala shaqaysid dadka kuma siinayaan chance. Still xataa adigoo ay ku yaqaanaan still kuma siinayaan chance, waa inaad marka chancekaagaad kasoo qaadatid adigu. Marka walaale waxaad idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin meyernimadan, ama maaragtay meyernimadan aan hadda helay ii maaha aniga keligay inaan leeyahay, dadka Southbourne baa ila leh, dadka Maine baa ila leh, Maraykan dadka ku nool oo dhan baa ila, Soomaali weyn oo dhan baa inala leh, sababtoo ah dadkoo dhan aad bay ugu farxeen. Marka waxaan isleeyahay haddeerto run ahaantii waynu ka sii weynayn karnaa arrintan meyernimada, waxaynu gaari karnaa state senate, waa dhaafteen idinka maadaama aad tihiin reer Minnesota, waxaynu gaarnay congress, ilhaan cumar baa inoo fadhida oo ina matasha ilaa iyo white houseka. It's okay, we can do it because caruur baynu ku dhalnay, aynu ku korsanay ilaa white houseka. Waa madaxweynaha waa noqon karnaa, weyjaan sheekadu orka waxa weeyaan dadka waxaa lagu dhiirigelinaya gabdha iyo wiilasha Maraykan ku dhashay iyo Canada iyo qurbaha Yurubta kaloo dhanba, you can do it. Waa noqon kartiin madaxweyne, waa noqon kartiin awoodda, waa yeelan kartiin. Marka arrintaas ayaa lagu dhiirigelinayaa, waayo imikana dhinaca Itoobiyaan usoo noqonayaa. Itoobiya waa inigii ogaa wiigii hore, waa kii madaxweyne Xagjar tegey halkii mulida dadkii qaxootigii, waa ka lagu yidhi dadkiina bal waxaan ni samaynaba halkan sii fadhiya, magaalooyinkii baan igu celinaynaada wax laayaba, iminkana wixii waxba iska bedelay. Waana la iska ogaa inaan dhulka lagu wareejay kililka canfarta dowladda Itoobiyana ay go-aanka iska leedahay, oo ayna ahayn Soomaali Cagjar iyo intan la shaqaynaya odayo iyo waxaanaan inagu xaganaynana ay awood u lahayn. Marka maxaa la weydiistay Cagjar inuu sameeyo 3 degmo oo aagaasa oy dadkii degaan, oo intay dadku isabaabulaan ay dee nabadgelyana laga sameeyo, cadeyti andhuga garbaxise la isdhexgal la sameeyo mustaqbalkana kililka canfarta iyo kililka Soomaalidu, de waa dad muslimo wada walaala, laakiin heshiis la isla galo magaalooyinkiina iyo guryahoogiina cadeyti andhuba si ay ugu noqdaanba waa in lagu celiya dadka Ciisa. Marka laakiin ragga maanta noo metela Ciisa, ragga ugu tan waaweyn waa sida imika maxamuud dir aadan farax iyagu durmaan deesh kursiga iyo mushaarka ay qaadanayaan ayay ku faraxsan. Maxamuud dir oo imika waftigii la soo diray ee ka qayb galay ee daayar doonaysa asmaarke ta dadka loo arka madaxweyne Ismaaciil Umar Gelo dimuqraadiyad sameynaya oo dimuqraadiyadda waddankiisi gaajo dishay raad dilay biyihii dadka u diidan ciidamadii iyo ilihii dhaqaalahana lafta yar uu Ciise ka yahay ku wareejiyey ayaa dimuqraadiyad sameynaya oo wax lagu qoslo. Maxamuud dirina weligiiba deedaba qoodi buu ahaa Ismaaciil, waa la iska yaqaanaa oo waa naqaanaa, bal waa kana dhegaystahay, waa kana hadlaya. Madashan waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhaxalgal, waa ninka dargigii la soo shaqeeyey, daanala la soo shaqeeyey, Tigreegii la soo shaqeeyey, maantana abi la shaqeynaya. Waa nin Ciise Wiil Muuse oo Sacad Muuse oo waa ragga ugu tan weyn wasiir ayuu 30 sano soo ahaan jiray, ambaasadeeru soo ahaanay, maantana la taliyaa prime ministerka weeyaan. Laakiin dadkiisa la leynaya weliba waa lafta xarlada la yidhaahdo, dadkiisa fahmigiisa uu ka dhashay waa kuwa lagu maadayo, dareenka ma leeyahay? May ma leh.
waxba shaqadiisa ma aha ka kala tirsan haddana danaha guud ay leedahay inay kaga wada hadasho marka waxyaabaha u qabsoomayna inay isla eegaan tusaale ahaan deegaanka soomaalida ee Itoobiya markaan u soo noqonno inta isbeddelka dalka uu ka curtay waxyaabaha noo soo kordhay oo weliba saameyn ku leh soomaaliyana faragelintii xumaad baa lanagu samaynaya haddaan nahay gobolka city makaadash isdhex socodka dadka masaaxada dimuqraadiyadeed yes mid waan ku faraxsanno etoobiya faragelintii ay ku samaynaysay soomaaliya way daysay laakiin jabuuti faragelinta way ku hayso etoobiya iyo soomaaliya maad sheeg jabuuti qudhadeeda faragelintii tigreeg u samaynaya samaysa oo muqdisho ku samaysa oo dirrabo ku samaysa oo soomaaliland ku samaysa ma sheeg xagga waxbarashada isdhexgalka iyo isdhexmarka dadka aanu walaalaha nahay ee soomaaliyeed ee aanu deriskana nahay haddana sidee baan u xallin karnaa meelaha ay ka jiraan isku dhacyadu innaga iyo qowmiyad kale haddii ay tahay waxyaabahaas oo dhan baa lagu eegayaa marka waa madal aqoonsiin dhammaan aridhaas gabadh yar oo dhallinyara yaa ku jirta abaaro fara badan iyo covid 19 iyo aya ninka ugu xalad badan waa aadan ducaale waakan waxaan u maanaa hadii inaan ka hadalno arrimaha geeska africa khaasatan waxaan saasee la sheegay xagga noodka ethoopia way qasan tahay waa inay xal laga gaaro waa inay xal oo weliba oo dialog lagu gaaro south sudan xoogaa iyadana waa waxa isku haystaa sidii dib ushiisintii loo saxiixi lahaa dowladda hadda ka dhisan kenya waxay iyadana soo foosaartay doorasho oo la yihaha transition oo sideed buu hadda ka bacdi taas anagoo aan arkeyno xagga siyaasi uu qasan yahay haddana abaaro fara badan iyo covid 19 iyo ayaxa aadan ducaale ninkaay aadan ducaale waa ninkii yidhi reer jabuuti bari shirka lagu casuumay 3 sano ka hor waa ninkii yidhi shacabka jabuuti maxaa dumarku jaadkay cunaan waa dad balwadle waa dad dhintay ah loo gurmado diintana maba yaqaaniin islaantaydii anigana jaad ma cuntiin baa lanagu yidhi aniguna jaad ma cuno marka shacabka jabuuti waa dad dhintay buu yidhi berigan waan ka xanaaqnay shirkii waa lagu casuumay iminkana laakiin waa geesi sharaf leh run buuna sheegay waxyaabaha qaarkood wuxuu iminkana yidhi dimuqraadiyadda madaxweyne sumaan cumar geel aad keenteen haddii aad diidaan buu yidhi facebooka iyo dadka hadlaya shacabku dareenkooga ka hadlaya haddaad diidaan oo facebooka aad diidaan dimuqraadiya baad caburinaysa shacabka ogolaada inay dareenkooga muujaan buu ku yidhi shirki sumaan cumar geele wasiiradiisi oo dhegaysanaya sumaan cumar geelena internetka waddanka jabuuti ayuu ka xidhaa dadka si ayna u dhegaysan adduunyada waa qisa la yaab iyo wadamada ajnabiga oo ama carabta ahaadaan ama maraykanka ama ingiriiska waa iyakana gobolka iyo regionka qasayaan marka waa markii ugu horreysay aan umaaday ummad soomaaliyeed aqoonyahan siyaasiin ganacsata civil society iskugu imaadeen oo taqriiban ilaa 1,000 qof oo soomaaliyeed oo ka imaadeen ilaa 5 wadan oo rabaan inay ka tashadaan ayaha iyo jiritaanka ummadda soomaaliyeed geeska africa iyo adduunkaba waxaan u joognaa halkan waa dhammaan deegaamada soomaaliya u deegto dad ka socda oo waa kaloo yimiday nin maraykanka yimiday oo faysal roobla la ydhaha waa joogaa isaguna oo aqoonyahana ninka waa reer waxa weeyaan faafan waa nin geriya weeyaan oo ku dhashay jigjigaha gaarkayga jilacsani gabdhaha aqoonyahanka ee lagu soo casuumay soomaaliya waxay u baahan tahay meel walo ay joogaan inay wada hadlaan oo caqabadaha geeska ka jira ay ka wada fadhiistaan si realitina uga hadlaan in kulankan kale waxa kaloo amazing ku yahay shinta soomaaliyeed dadka imaaday oo isgeranayna isbarteen integration oo looga tashanayo sidii mustaqbalka soomaalida noqon lahaa
markii ugu horeysay aan ka qayb galo ii suurta gasho waa markan in mar hore waa isku dayay ka qayb galo laakiin ma suurta galin haduu Ilaahay qoray aadna ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo kulankan sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti isku haynta Soomaalida oo isku haayo oo u fidiyay kala firdhinta dhawaa tub weeyaan oo isku hayn waxa isku hayaa yar kaayin weeyaan naga dhaaf su'aal umur geela waa isku hayaa oo isku hayaa yar wayay arintii galbeedkan igu noqonaya marka madaxweyne xag jir markuu shirka imika tagay wuxuu yiri afar sano nabadgelyo buuxdan haysanaa dimuqraadiyad baan sameynay markii TPLF naga tagtay nabad buuxdan haysanaa uu wada firay gobolka city oo afar taas sano gumaadkii ugu weynaa lagu sameeyey hayla salaasi milil kuwa sameeyeen ku ka daran oo cadaayti lagu gumaaday oo dan leela lagu gumaaday oo madana lagu gumaaday oo lagu gumaaday ugu dambeyntiina